وزيركي هرى وسارة ورشدها الصومالي لان سياسي احمد علي وباح لو كسوغن دقمده ودا مقو يقبل كسرار اسلام مركان وريسي غاريسين اي تلفيشك عالمي غاي اريل تيفي ايا كهال لاي عرمي سوغو جرس الليقي دقمده ودا مقو اللو بدلي روك بليس اي سيدو كالتو عاشورت دقمده ودا مقو او شيغي ان آني وحبا بكاغا سو نقنين دقمده سي وحانو فرمو او ديري مامول كقبل كسرار يكا دقمده عينبا كان وحكي الله سلديق بليس يحرون مامول degmaduna waxay degmaa haydin iminka muddo ku dhow 3 sanadood ee waqti aan filaynay inay horumar badan gaadho sidaad wax iga weydiisay ee laakiin aanay dhicin marka waxa nasiib darro iyadoo degmada markii degmada la siiyay ee saldhig place loo sameeyay oo dadweynaha magaalada iyo deegaanka dadka ka soo jeeda iska wax u qabsa saldhiga naftiisa ku dhisteen oo sawirkiisa aad aragto ee saldhiga aad u balaadhan ah in loo rogay rug عيد الله عيد روك توب بدش قرن ماينو قول لو بدله قرن ماينو ميل روك لقى دقة ما هين قاري قد دقمة إن سلي قبل إسكوش غين يا أنا قاعد كده غاي هل كقاري قد دقمة إن محل إلى هذا وزير كي هري هوله جود على المرحان وود غاي إن دت كده يعني كل واحد بضم بيقبتين إن واحد شنو مقاله ده إن كنترول أما إن روك عشورة ده كتار الله ديوان السيب دهر ايضا ديقام ده كلا روك تعشورة عشورة دي اي ديقام كو حكسو قاران انا انا ديقام ده ودامقو حتى عشورة اي ديقام ده عينا بدي دي انا وحبا كسيسو عشورة اي ديقام كو ديقام ده قادي لهايد باب ديقام ده عينا بقادة تا مركا دول كلاقا بحيو بلور كلاقا بحيو حتى مقالة ديقام ده ودامقو سيدان واركا كو هايو وحبي شيوان كو حلقسو قو يا عينا با دي محايد ديقام كو تاهي مركا محايد كو ديسمي سا marka iska daa waxa iyadu soo celiyay taasan waxba looga soo celin gudoomiyaha degmadu mushaar kama qaato guna kama qaato manfaac kale kama qaato gaarigiisi taayiralaan halka uu taagan yahay cid laaliyo cid uu la tago iyo 10 litir oo shidaal cid siisa ma jirto waa inaan anagu hadaan u nahay dadweynaha deegaanka u dhashay waa inaan anagu bilayski taageerno degmadii taageerno gaadiidkii deegaanka u soconaya anagii wax ka qabano anagii dayac tirno waa yaan daraad iyo aad weyday sidaana dawladnimadu ma aha dawladnimadu waxa weeye dadku cashuurta bixiyaan in dib loogu soo celiyo in wax loogu qabto deegaanka reer wadaamigu cashuur shuurta way bixiyaan laakiin deed degmo kale oo iyaga la mid ah qaadata waxna kama siiso sharciiga dawladnimada de waxaan filayaa inaan sida ahayn in su'aasha jawaabtiisu waxa weeye horta controlka ashuurta magaalada lagu ururiyo ama gaadiidka in galbeedka yimaada ha noqdo ama ka in wadada laamiga ku soo dhacay in ilaa iyo xamarka yimaada ha noqdo waxa weeye waa controlkan kirid ku yaala een kontrolka kirir ku yaalana de waa kontrolki wadaamago halkana laga raray wadaamago baa laga raray halka la geeyisi marka loogu calaamadiyo in 5 kilometir ee shuruucda yara een yara marka la doonana la jiifiyo marka la doonana la taago si ay u apply gareyso ayaa kirir la geystay een de waxaanu leenahay ama kirir haya ama wadaamago haya le digmada cashuurta digmadana iskale haddii laga maarmi waayo wax qayb baan ka ogolahay inaan wax ka bixinaan ka ogolahay haddii kala degmadaas kale een cashuurtaas waxay toos ugu dhacdaa dawladda hoose ee degmada aynaba een deesan hore u sheegayna waxba kagama soo noqdaan halkan laakiin umadu markay iyadu is cadaadiso de waxa ma suurta galiyaan marka deegaanka degmada aynaba waxaan ku codsanayna deegaanka waa wada leenahay een maamulka gobolka deegaanka waxba kuma laha sidaan warka ku hayo een hadii maamulkii gobolka dhamaantii ay idinku wada haysataan ama reer caynaba oo idinku isku filaysiiseen daanaba reer caynaba waa ahayn aad noo diideen wax naga siisaan ahmed haaji cali ubaxli oo hadalka si wata ayaa xusay jidka nabad ee isku xidha deegaanada qurlugud wadaamago iyo buuxole oo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane muuse biixi cabdi uu caymay waqtiga la bilaabayo dhismaha wadadaasi een wadadii waxaan aad iyo aad ugu diilanaya oo arinta wadada aad iga tiri een madaxweynaha muuse biixi wuxuu ballan qaaday wadada dhismaheeda insha allah taala ana sida aan warka ku hayo aniga oon xaqiiqo bixin karaynin ama bixinaynin in sanadka dambe hadii la haydo dawladdu wadadii bilaabayso een 4.74 kilometer u dhaxeeya magaalada wadaamago iyo magaalada qorilugud la yiraahdo laami laga dhigi doono hadii la haydo dhismaheedana insha allah taala qorshayaasha ugu horeeya ee dawladdu ay sanadka dambe ku talagalkeeda ku darsatay uu ka mid yahay arintan aan warkeedu xaqiiqo ahayo ayaa la ciga ducaale bukhari real tv degmada wadaamago iyo gobolka saraar